kowdii agoosto labada kun sagaal iyo tobanka ayay ahayd markii magaalada dooxa ee caasimadda dalka qatar uu ku geeriyooday allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir ahaana duqii muqdisho injineer cabdiraxmaan cumar cusmaan yariisow qarax ka dhacay xarunta fiisha kuweerno ayuu ku dhaawacmay guddoomiyuhu maalmo kadibna waxaa loo qaaday magaalada dooxa ee caasimadda dalka qatar dhowr berin halkaas kadib ayuu ku geeriyooday wasiirkii ciyaaraha dowladda federaalka soomaaliya khadiija maxamed diiriye oo qayb ka ahayd xildhibaano iyo wasiiro guddoomiyaha dhaawiciisa u qaaday magaalada dooxa ee caasimadda dalka qatar ayaa maalmo kadib waxay dib ugu soo laabatay garoonka aadan cadde ee muqdisho waxay ka warbixinaysaa geerida injineer yariisow iyo sidoo kale warkan sidu ku soo gaaray innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun kullu nafsi daaqatul mowt naf kasta waa dhadhaminaysaa geerida haddeer waxaan soo gaaray magaalada muqdisho markaan kasoo degay garoonka aadan cabdulla cismaan oo aan ku wargeliyey in aan wacay inaan nabad tegay intii aan garoonka ku sugnaa haddana waxaa dib ii soo wacay safiirka soomaaliya oo fadhiyay dalka qatar magaalada dooxa ambaasadorka danjiraheenna cabdirasaaq faarax calitaano weerarkii lagu dilay injineer yariisow allaha u naxariistee waxa uu dhacay labada kun sagaal iyo tobankii dowladda federaalka soomaaliyana ilaa haatan maysan qaadin tallaabo cad oo ku aadan in shaqsi xilka uu ka dego ama kuwo kale xabsiga loo dhigo marka laga reebo in shaqsiyaad ka shaqaynayay xarunta fiisha kuweerna ay xireen ciidamada nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa dadka u dhuundalela arrimaha amnigu waxay qabaan in haatan loo baahan yahay in jawaab cad laga helo dowladda federaalka soomaaliya labaiyo labaatankii bishii shanaad ee sannadkan labaatan labaatan wasiirka amniga dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxaa laga codsaday mar kale in looga baahan yahay inuu hor yimaado golaha shacabka si wax looga weydiiyo weerarkaas iyo siduu u dhacay maxamed cabdiraxmaan yariisow waa wiilka uu dhalay allah u naxariistay injineer yariisow waxa uu ka warbixinayaa siday u taabatay geerida aabbihiis allah naxariisa aabo waxaanu ahaa nin shaqooyin badan ku soo qaabay dowladda waxaanu mahadcelinayaa dhammaan intii lasoo shaqeeya aabahay injineer yariisow oo ku garabsi korogiisaan in shaqadiisa uu ka guul gaaro shacabka gobolka soomaaliya waxaan idin baaqayaa inaan halkeeda ka sii wadaan qoraalka kooban dhowr iyo toban bej isla markaana ay diyaariyeen madasha xisbiyada xildhibaanada qaarkood iyo sidoo kale golo wasiiro ayaa dhowaan waxaa loo gudbiyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo xafiiska ra-iisul wasaare hore ee soomaaliya xasan cali kayre kaasoo lagu codsanayo in baaritaan dhabha lagu sameeyo siduu u dhacay weerarkii lagu dilay allaha u naxariistay injineer cabdiraxmaan cumar cusmaan yariisow khabiir dhanka amniga ayaan waxaa weydiiyey sababta keentay ilaa haatan in dowladdu ay ka aamusan tahay isla markaana ahayn cid sharciga loo soo taagin dilka injineer yariisow arrintaa iyada ah shacabka soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliya waxaa laga rabaa inay baaris dheer idinka shaqo la helo si sharciga loo soo taago dadkii ka dambeeyey shabakad kasta oo ruurtaas ka qayb qaadatay in la helo baa loo baahay dowladdu waxaa moodaa inay hadda hayn anaga ma qabo laakiin waxaweye dowladda cabsidii dow waxaa ka batay shacabka waxa moodaa inay shacabka ka ogsoolaadeen baa moodaa inay mas-uuliyado dowlada la gashaa dhici inay magaraneysaa dowladdu ogugmo oo adeer inayan yariisow kiiskeedii ay ahayn kiiskii shacabka soomaaliyeed waa u fadhiyaa yariisow kiiskiisii waa loo fadhiyaa shacabka soomaaliyeed waa sugaya inkastoo dalkan uu ku jiro marxalad kala guur ah islamarkaana la filaya in doorasho ay ka dhacdo soomaaliya dhowr iyo toban bilood kadib haddana shacabka reer muqdisho waxay ka dhowr sugayaan halka uu ku dambayn doono weerarkii lagu dilay injineer yariisow iyo in cid loo maxkamadeyn doono weerarkaasi